safarkii labaad ee maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ugu baxeen deegaamada galbeedka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Mandheera iyo Bulxaar, iyo sidoo kale ilaa 72 tuulo oo deegaamadaasi hoos yimaada. Safarkani ayaa waxa uu daarnaa sidii loogu kuurgali lahaa xaaladaha dhabta ah ee deegaamadaasi ka jira, si waxay ugala qabato maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera. Dadka deegaamadaasi ku dhaqan ayaa waxa uu hadlayay gudoomiyayaasha degmooyinkaasi iyo sidoo kale hay'tuulayaasha tuulooyinkaasi xukuma, iyagoona halkaasi ku soo bandhigayay baahiyaha lama dhaafaanka ah ee qabaan, waxaana inta badan ka hadlayeen waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo ay baahi weyn u qabaan. Degmadu kulli baahiyaheed way iska badan yihiin. Waxyaabaha number one kanoo waxa weeyaan waa biyaha. Biyuhuna waa nolosha, waa nolosha koowaad si aan la wada socono. Degmada dhan waxay muddada ay jirtay xunaha u galay oo ma garanaysaa ay la magaaloobeyd waxa weyn waa biyaha. Meeshuna haddii aanay biyo lahayn nolol kama hirgeliso. Waxa weeye walaalayaal, baahida baahidana haysata aynu ka hadlaynaa horta ta koowaad waa biyo la'aan. Ta xigta waxa weeye garwaagaan haysta, waxa weeye camal la'aan oon iska fadhino. Waxa weeyaan baanu idin idhi garanwaagaas uu na dhibay dad iyo duuyo meelaan ku marna waanu weynay, biyana maba haysana, waan ku baktinaaba xagaayadii iskuullada iyada oo iska barakaysan oo aan lacagna loogu soo dirin oo aan macalimiinta iyada iska daryeel badan aanay qabin ayaanu ka hadlaynaa. Haddii aan ku bilaabo baahida iyada koowaad, waxaan ku noolahay dhul buuraleya oo ka sarreeya gobolka intiisa kale. Gobolka waa naga hooseeyaa, wadooyinkuna waa nagu dhibo, waa soo martano, waa aragteen adeegu wuu nagu adag yahay. Aanu la leenahay gobolka wadada bal maanta haddii ilaahay ka dhigo in awood badan la saaro, wax la iska saaro, nalagana iyo ramigana nalaga furo, iyo sataaradana adagaa nagu xiran saanu dad gobolka toos uga iyo. Waxaa kaloo nuu baahanahay magaaladu way ballaadhatay, hadday suurtagaltay dhowr wado oo lanoo dhigo hal kilomitir ah oo laamiyeelo loogu sameeyo ayaan iyaduna golaha deegaanka ka codsanaya. Waxaa kaloo golaha deegaanka ka codsanaya magaaladu xiridhiig ma lahaa waa nay ballaadhatay, wixii kaloo dhaa digidii kaloo dhan dhamaystirnay waa naga dhiman tahay xeridhiigtaasi. Aad ka codsanay xeridhiig haddii loo samayn karo loo sameeyo. Qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo iyaguna deegaamadaasi ay marayeen kala hadlayay dadweynaha ku dhaqan ayaa waxa ay ku wacyigelinayeen inay soo bandhigaan baahiyaha lama dhaafaanka ah ee loo baahan yahay in xilligan wax laga qabto. Baahiyaadka asaasiga ah ee degmooyinka iyo tuulooyinka ay hoos yimaada degmada Berbera inaanu xog ogaal u noqono alaajaa mahadgelinta deegaanka. Laakiin waxaan leeyahay isma qabato tirada iyo deegaanka ballaaran iyo iskuulka dugsiga hoose ah. Waxa weeye halkaa gaab hoose waxaan leenahay iskuulka tacab ha la geliyo oo malcaamada tacab ha la geliyo. Waxaa la idinka doonayaa warbixin kooban oo magaalada ka warataan baahiyaha asaasiga ah ay ka mid yihiin biyaha iyo wixii lamid ah iskuullada. Iskuulka hoose kaabistiisa koowaad inoo diinta ayaa ka horeysa, oo madaarisadii qur-aanka haddaydaan dhisin waa idaan kor u soo qaadin oo ilmaha markasta uu qur-aanka iyo diinta xafido maskaxdiisu weysii. In badanbaa ka cabanayseen xildhibaanada iyo dowladduba naguma soo noqoto, waxaanu maanta u soconnaa oo keliya waxa weeyaan in la ogaado baahiyaadkiina. Ilaahay baa baahida dabooli kara. Xildhibaanada la soo doortay badankoodii halkan bay fadhiyaan, dhowr 10 xildhibaan ayaa halkan maraya gulihi deegaanka. Duruufta meesha loo yimina 36 tuulo marayaano kamida gobolka, ujeedkuna waxa weeyaan in dadkii ciddii ay dadku ciddii ay doorteen in dadkii lagu soo noqdo oo baahiyahoodii wixii loo ballan qaaday wixii duruuftooda laga qaban karay wixii laga qaban karay laga qabto inta laydinku yimi waa in runtii deegaankan wax ay u qabteen waxaad u qabatay doonta hoose waa jiraa. Waxaanu maantana u nimi halkan oo golihii deegaanka oo dhan yimi. Maxaa idin ka dhinnaa baahiyaha wixii idin ka dhiman in la qoro oo dibatana wixii ka suurto galaa hadhowtoona laydin hirgeliyo ama laydin qabto.
ugu dambeyntii xogeyaha maamulka dawladda hoose degmada Berbera gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera meeyarka degmada Berbera iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna deegaamadaasi qaar ka mid ah kala hadlay dadweynaha ku dhaqan ayaa waxay u ballan qaadeen inay wax weyn kala qaban doonaan baahiyaha asaasiga ah ee deegaamadaasi ka jira isla markaana ay ugu dari doonaan miisaaniyadda dawladda hoose degmada Berbera dhawaana wax lagala qaban doono waxaan doonayaa uun laba qodob uun inaan halkan ka taabto kowaad waxa weeyaan gobolka oo dhan baahidiisa la ururinaya intii idinku halkan aad ka sheegteen ama boodaalaha noqoto ama labada tuulo kale ha noqoteen waa la qoray xildhibaanadu gaar bay u qoranayaan maamulkii degmadiinu gaar bay u qoranayaan maamulka dowladda hoose Berbera gaar bay u qoranayaan iyo gobolkuba waa xog ururin rasmi ah oo maamulka gobolka dhibo maanta jaanis baad haysataan maanta dawladda lagama awdee waa loo awdaa soo ismaqli mayno waana meeshii aan codka badan ugu ka helay marka wax weeyaan arrintaasi waxay caddaynaysaa inaan anaguna danaynayno si wanaagsan u hadla ka faa'iidaysta dawladda waxaan doonayaa in horta maamulka hayrka iyo guddiduba ay fahmaan iskuulka aymaka shaqaynaya baahidiisu waxba lama sugay wixii baahi uu leeyahay haddii macalin dheeraada u baahdo caafimaadkuna waa la mid weeye isaguna la sugmaysaan oo wakti marka madaxdii timaado la sugmaysaan waa soo gudbinaysaan baahiyihiinii kale o dhanaa sheegteen masaajid waa ka tagtay imanka oo masaajidkan ku tukanayo waxaynu dowlad ku nahay waa cashuurta mashaariicda nimanka baahidiisa laydinka qaadayana cashuur dad laga qaaday unbaa lagu fulinaya cashuur dad laga qaaday ayunbaa lagu fulinaya idinkana waxa weeyaan wax fara badan bay degmadan dhexdeeda haddii degmadan ay wax ka soo xaroodaan dadka ka dhex shaqaysanaya guryaheeda wax ka soo xaroodaan beeraheedana wax ka soo xaroodaan wax badan baa lagu qaban karaya marka idinku waxaa samaysaan isku tashada ha u qaadanina dowladda hoose ee abdaar waxa idinka qaato wax meel kale maraya waa wax degmada lagu soo kicinayo oo la rabo in wax lagu qabto maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.